suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland suldaan maxamed cabdi qadir qaar kamid warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa ka hadlay dagaalkii dhexmaray ciidamada Soomaaliland iyo kuwa maamulka Puntland isagoo suldaanka ku baaqay in arrin kasta lagu dhameeyo xal dhinaca kale suldaanka wax laga weydiiyay xukuumadda cusub soo dhisay madaxweyne Muuse Biixi iyo arrimaha la xiriira salaadiinta iyo xukuumadda cusub isagoo arrimahan ka hadlayna wuxuu yiri wallahi labada dool ee jaarka allee labada dadaal olad waxad badan bay soo aragtay iyo dhimasho iyo hoog la ideeti la maanta iyo wax lagu dagaalamay garan maayo dadkan waxa isu geynaya oo waxaan waxba ahayn marka in nabadda loo dadaalo ayaan ku goobaabinayaa labada dalba oo la ixtiraamo nabadgelyada iyo wada shaqaynta laba ummadood oo isaga dhowi ma jirto ummadda kale koonfur ka timaada yaala ma afnaqaano laakiin nimankan jeerteenka aad bayn isu dhaqanowni waxaan leeyahay dad wada isku ku dhaqan yihiinna oo dad gacala hal la ilaaliyo gacaltooyada iyo nabadgelyadaba colaad waxba tarmayso wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho soomaali horey hadda la dhamaystay idhaqo aan ku dhaqday uma arrin meesha yaalla Puntland iyo Soomaaliland waxaas oo Jubbaland iyo waxaa ila baxeen labada dale aan sidii waa isku dhaqan oo labadaa Puntland iyo Soomaaliland waana xuduudda dhahaysa waxaa keenaysa marka wax lagu dhiiri geliyo in dagaalku sii horo runtii ma fiicna waxaa wanaagsan nabadgelyadooda inay ilaaliyaan inay sii geliyaan arrinta dee horta siyaasaddu maaha wax loo dhashay waa nin iyo fikirkiisa uu inuuba fikirkeena yaa mood ku raaci mood ku diidi iyo madaxweynuhu wuxuu dhahdana min la tixgeliyo mise inuu raga dhakada naga soo fuulo in la tixgeliyo waa noqolay laakiin in salaadiinta soo tabin la soo fargeliyo intaa ka elmin waxaanu gaar u leenahay in baan qaadanay runtii waa xukuumad tayo leh oran maayo waa xukuumad allowsaale waa xukuumad tayo leh muusana fikirkiisana qaan wailaa dee waxaanu soo ahayn dhallinyaradii hore muuse markuu maagan yahay keligii tashan maayo dad buu la tashanaya arrinku doonayo ilaa uu dadka la tashado sidii nin dhegala sii dayn maayo waa nin degen waqti dheera waa nin sina qaaday muuse muusan teegaanta baabihi ootii kursigay saartay adoo arrintu ah ada jayaanto dhibaato kale ma leh anu dee kuma ogi wax colaada oy hayaan inta badanna mubad dhigaysa imika idaacada iyo tv-yada sababta nu dhigaysa waay waxa weeye markiiba warka mid khilaafsan baa soo baxaya war khilaaf socda iyo mid laga hagaagsan marka labadii kala garan maysa ka dhibaatada la iyo ka wanaageeda adiga waa iska dhex darsamaya marka inaad mulug ku darsano ma jecli runtii ismaan axmed ismaan star tv hargeysa